soo dhawaada waxaan dhex mushaaxaynaa magaalada Xingolo lahayd waxa uu tusayaa arin aan la yaabay oo Xingolo aan ku arkay caawa horta saa aragtaan Xingolo wada jay ah la saaray u jeedaan laami jay ah la saaray oo waxa weeye magaalada ilaa iyo 12 kilomitir xagga bariga uga baxsan marka jayga marka la dhameystiray bulshada Xingolo way soo tagtay way isku tashatay arin baan tusayaa bal isuga bal in yar ila jooga wax yar ila jooga halka foostoyin ma ku aragtaan foostoyinka reer Xingolo baa soo imsaday daamir baa ku jira waa isku tashi bulsho bakhaar walba saa u jeedaan bakhaaradii magaalada bakhaar walba waxa hor yaala foosto daamir ah oo soo gatay soo ma aragtaan laamiga oo jayga wili la saarin reer Xingolo daamirkii soo gateen isxilqaan bakhaar walba waxa hortaala foosto daamir ah soo ma aragtaan tama waa foosto soo ma aragtaan dadkan isku tashadeen soo ma aragtaan foosto daamir weeye hayo halkaas laba kuma aragtaan halka day laba foosto halka ma ku aragtaan labada foosto sutashi baa lagu gaday waa tan shaqada hadda bilaabmaysa mar dhow halkan day shaqa ka socota dad meelmeeshi magarasa ciidu baa la hagaajinaya daamir baa yaala Xingolo isku tashadeen oo jeedaan magaalada qaar walba waxa hor yaala foosto daamira halka shaqa ka socota waxa weeye daamir iyo waxa lagu shubayaa olyo iyo waxa lagu shubayaa wala si midoobeynaya هذا راح نقول عاد ما راح نقول اسكت الشدة ضد ولا سيم دوبين يا سمارة هالكن نضي ولا وفصل وكله هذا بخار والبا سي حلقانة وحوي دامر كسوسوكت مركا بالشدة كله يوحوي هيدا وورلد بانك وكله أفريكان بانك وكله أدي لك وريها دولة كله معاملة كله يو فضلك يدي وين كتب قاطان أو مركا Xingolo كصعدة تذكر اسكت الشضي وين وح القدر صدو لا مجاس وحوي لا يمدو لا 20 كيلومتر بدني هاي اللي مدوية الربع رايح Xingolo قيبت تضوي قاعدنا يان وحي كله لقدبون وحوي معاملة يهدي لك وريها هيدا يجون وين قاطان وحالك يالو دامر هذا قفل بقى فوسد دامر أبوك هنصري وحوي يهديك وحوي الله قري سهل قامي وقرتبه سمارتان magaalada bakhaar walba waxa horta la foosto daamir waxa waa isku tashi bulsho dadkuna day wax qabsanayaan waxa way in wax la qabto waa muhiim markay dadku wax bilowdaan oo